hal nin oo geelaciga dawan la yiraahdo ayaa lagu dilay ragii gurmad si halka ka tagay ee degmada ka gurmaday ee afar nin baa iyagana halka ku geeriyooday Xasan Sheekh Maxamed waa ki dhabar jabiyay Fosiya ee yiri ka tanaasul kursigan Ismaaciil baan ku sharfay Fosiya Haaji Yusuf waxa ay codkeedii ugu shubtay Reyla Odinga ayay taageertay dhamaan madaxda urur goboleedka bulshada bariga afrika ayaa waxay wada sharaxdeen Reyla Odinga yuwari Museveni nin xaba ma aha fariinta tuugsiga ee Ismaaciil Cumar Geele aad iga sidin waan ka aqbalay biir horta salaanta waan ka qaaday odaga ama qaarkoodna lagu tuntay oo markaasi kabaha lagu dilay waxaa ka mid ah dalalkaas ee meesha markaasi wajigabaxa iyo ceebto ay ka raacday Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah sidoo kale waxaan meesha ka muuqan oo cidlo lagaga tagay Itoobiya salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu soo dhowada saaxiibayaal xilli kasta oo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga adkaaday iyo sidoo kale xogihii u dambeeyay dagaalka gobolka Sanaag barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna lafaguri doonaa soo dhowaada dhammaantiin wararkii u dambeeyey ee ka soo baxayay markaasi gobolka Sanaag gaar ahaana meelihii ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaas kooxaha huwantaahe bariga gobolka Sool kaga soo duulay gobolka Sanaag geel ay markaasi gelinkii hore ee maalinnimadii ay dhaceen laga soo celiyey isla markaasna dagaal lagaga soo celiyey halkaas ayaa wararku sida ay sheegayaan waxaa ka dhashay dagaalkaasi dambe khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho inta la og yahay ilaa iyo shan qof ayaa dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah ee kooxahaas ay soo weerareen ku dhintay halka dhanka kale ee kooxaha huwantana la sheegayo ilaa iyo afar ruux in ay markaasi ku dhinteen sidoo kale dhaawacyo ay jiraan haddaba xaaladda ayaa kacsan gurmadyada ayaa markaasi labada dhinacba ku kala qulqulaya dhanka markaasi gobolka Sool amaba galbeedka gobolka Sool ee degmooyinka Aynaba iyo markaasi degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee Ceelaf Weyn iyo magaalada madaxda gobolka ee Ceeri Gaabo ayaa gurmadyada ka baxay waxa la xaqiijinayaa oo isugu jira markaasi ciidamo beeleedyo iyo ciidamada Somaliland ee militariga in ay hadda gaadheen deegaamadaasi iyo deegaamo kale oo markaasi jiido kale oo la siman iyagana u dhaqdhaqaaqay ka jiro dhanka kale xagga lascaanood iyo kooxaha huwantaah ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo markaasi amaba gurmad ay u sameynayaan ay ku sameynayaan meelihii ay dagaalka ku qaadeen maanta waxaa markaasi aad loo dhowrayaa amaba la filayaa subaxa in markaasi dagaal la isku farasaari doono mar kale sida uu xaqiijiyay maayarka amaba guddoomiyaha degmada Goof oo isagu markaasi ka hadlay warbaahinta dhanka kale saaxiibayaal fadeexad weyn baa dhacday fadeexad weyn ayaa dhacday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aha iyo odagii Ismaaciil Cumar Geele aha horta Jabuuti iyo Soomaaliyaba cidla lagaga tegey banaan cidlaa baa la diray waa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ay gabadhii u sharaxnayd markaasi ururka midowga Afrika ee Fosiya Haaji Aadan uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhaasi iyada ah oo dowladda Soomaaliya ay sharaxday baarlamaankuna markaas uu ansixiyey iyo golaha wasiiradu iyo ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu ay ka daba tageen Fosiya Haaji Yuusuf oo u sharaxnayd kursiga midowga Afrika kaasi oo dalal badan ay u tartamayeen
halkaas iyada ah ceeb iyo fadeexad ka dhacday. Fadeexada ugu weynina waxay ka dhacday amaba xasan sheekh maxamuud ku dhigay waa urur goboleedkii la oran jiray markaas dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay ee la oran jiray bulshada bariga Afrika ama East African Community dalalkaas oo dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay isla markaasna ay lacag waaliya ku bixisay waxa la sheegay xasan sheekh maxamuud in ururkaas Soomaaliya ay ka mid noqoto wuxuu ku bixiyay 8 milyan oo dollar 8 milyan ee dollar oo khasaare ah iyo ceeb loo xambaariyay iyo jad dalkiisii loo xambaariyay iyo dalkii uu dalkiisa uga yihiiliyay xasan sheekh maxamuud ee Jabuuti ahaa oo isagana hadda waa lagu baashaala war weyn weeyaan warkaasi aan idin update gareeyay ee waddamo fara badan oo ka tirsan amaba u badan ee dalalka markaasi ilaa 7 dal oo ka tirsan markaasi ururka East African Community ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi waxa dhacday xasan sheekh maxamuud markii uu dhabar jabiyay Fuusii Xaaji Yuusuf odayga Ismaaciil baa la soo hadlay odayga Ismaaciil ah ayaa mar alla markii uu xasan sharaxay Fuusii Xaaji Yuusuf ayuu dhegta wuxuu saaray wuxuu yiri maya Fuusiya lama garanayo hadda inuu Soomaaliland nacaybkeeda inuu ku diiday Fuusiya iyo inuu markaasi lugooye uu Soomaaliya u dhigayo midkay ahaataba waa isla halkiiye xasan sheekh maxamuud waa kii dhabar jabiyey Fuusiya ee yiri ka tanaasul kursigan Ismaaciil baan ku sharfay kursigii Soomaaliya ay lahayd aad u tartamaysa Ismaaciil Cumar Geela ku sharfay Jabuuti baan ku sharfay isaguna wuxuu sharaxayaa inankiisa ama gacan yarihiisa ninka u qaabilsan arrimaha dabadda ee Maxamed Cali Yuusuf haddaba Fuusiya Xaaji Yuusuf xaaladdu markay halkaa martay waxa ay codkeedii ugu shubtay iyadoo hadda kalsoonidii Soomaaliya haysato oo codkii baarlamaanka haysato golaha wasiirada haysata Raila Odinga ayay taageertay maadaama madaxweynahaygii dhabar jabiyay bay tiri Raila Odinga oo Kenyatiya ayaan aniguna taageerayaan dhisaya aan kalsoonideedii ku wareejinaya haddaba dhammaan madaxda urur goboleedka bulshada bariga Afrika ayaa waxay wada sharaxdeen Raila Odinga oo ka soo jeeda dalka Kenya odaygii Ismaaciil Cumar Geela ah iyo odaygii iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka sida ay Fuusiye dhabarka uga jabiyeen ayaa iyagana dhabarka laga jabiyey weliba halkaa waxaa ka soo shaac baxay khilaaf weyn oo dalalka bariga Afrika u dhexeeya iyo guud ahaan sidoo kale urur goboleedka dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay ee East African Community waxaa markaasi ugu horreyntii shir ballaaran ay madaxtooyada Nairobi ee Kenya uga qabsoomay madaxda ururka bulshada bariga Afrika oo dhammaantood siiyey kalsoonida Raila Odinga waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha South Sudan Salva Kiir madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rwanda madaxweynaha Tanzania gabadha lagu magacaabo Samia Suluhu madaxweynihii hore ee Tanzania Kokoweto dhammaan madaxdaas oo ururka midowga Afrika awood ku leh iyo urur goboleedka East African Community waxay horto ay cimaamada saareen Raila Odinga ayay cimaamada saareen laba maalmood ka hor magaalada Uganda waxaa gaaray isaguna isagoo ordaya oo cagadhabanaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo Ismaaciil Cumar Geele u diray Uganda wuxuu u tagay odaygii Yoweri Museveni ah Yoweri Museveni nin xaba ma aha Yoweri Museveni nin xaba ma aha wuu ku baashaalayba sidii arday iskuul cashar loo dhigayo intuu kuraas ku soo fariisiyey oo hol cidla ah 600 oo kursi ah uu waftigii Jabuuti ku soo fariisiyey
أيو خطبته قبط وضيق وقت يسكو لها فيه هرتو وان كاق برايبو يري فرينتا إسماعيل عمر قيلة أديقة سيدي برياضة توكسيقة فرينتا توكسيقة إسماعيل عمر قيلة أديقة سيدي وان كاق برايبو يري هرتو سلانتا وان كاقاضي يوضيق لكن بو يروحا في عنان لهايد مركا أديقة أوكلاو كسود ديريو يا نين أفريكا وحكا فهمي كرايا أما بارقة أفريكا وحكا فهمي كرايا أما أوغو يران خبرات إيا أقوان أوله دلالكا بارقة إيا برطمها أفريكا أما با بلشدا بارقة أفريكا إنو إسماعيل وإذن كسو حلو أيا في عنان لهي وضيقو لغة وحكرة حضي لغة دي عيالك لغد عيالك اللي قولها هذا الشيء أي وزير كي أرمي هذا بدا محمد علي يوسف كل هذا وحقوق الشيء كي كعضو النادي أي يوغاندا سوى مرتي وحنا عاسا سيدا كلا وحو إفتيمي يواري مسفني إن إسماعيل عمر قال لحد إسهايا وحالة دود أي ميل عمر سوى أي كلف فقادين مر هراء أي كلف فقادين وكلا قوين با أي إفتيمي هذا بقود هان صاحب بياله دلالك بارغا بلشادة بارغا أفريكا أيا دين عسو مراي تنسانيا تنسانيا رواندا سود سودان إلا إيوه إنتا بادان ودامادا بلشادة بارغا أفريكا دين عبا عسو مراي هالك عدلال لغاقت تغي صدح دل أو كمد أه بارغا أفريكا أما بجيسك أفريكا عدلال لغاقت تغي أو إيوه مركاس aan kaambeynka xilligan ka dhex muuqan ama ba aan ku jirin ba ama qaar koodna lagu tuntay oo markaas kabaha lagu dilay waxa kamid ah dalalkaas ee meesha markaas wajigabaha iyo ceebto ay ka raacday Soomaaliya iyo Djibouti ayaa kamid sidoo kale waxaan meesha ka muuqan oo cidla laga geetay Ethiopia barnaamijkeena iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono saaxiibayaal waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.